روي اي مدن السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وحد كسو دواتان وروحي دلكا اي ديبه بنغا سو غاري قودبدا وركي ودركنا عوان وحا كميدا الله نحرست واحسن حدين لو سو غاردي غيريدا كوتيميت شيخ عبدي معلن وزارة الجمهورية دا يقدمي مناسبة دا حسك مالين تقارن إلو أستي كان عصف الله. بسم الله الرحمن الرحيم الله نحرسي وحاسين نحذين لنقصو قادي قيري دا كتميد شيخ عبدي معلن وساكا كو قيريو دي دخترك عصوب عيد مدى قلبك سيدا وحانا مرحونكو وها شخصي قيموين وقفرية مدحوينها جمهورية دا مدن إسماعيل عمر قيلي مدحوينها جمهورية دا يكاقب قلي ساق عاسكا مرحونكا oo lagu xabaalay xabaalaha beka duus waxana sidoo kale u joogay masuuliyiin sarsare culimaadinka dalka iyo dadweynaha u tira badan geerida dhaxdinta leh marxuunka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geeli ayaa maanta dhanbaal tacsi ah u diray qoyskii qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuun abdi macallin madaxweyne geeli waxa uu xusay in abdi macallin uu ahaa mid ka mid ah culimada ugu waaweyn ee dalka waxaana uu sheegay in marxuunku uu ahaa shakhsi wadaniya oo naftiisa u huray daryeelka midnimada iyo xoojinta wadajirka madaxweynuhu waxa kale oo dhanbaalkiisa ku sheegay in marxuunku uu ka mid ahaa culimada sida weyn uga horeysiiya danta qaranka tooda gaarka ah waxaana xasuus uu ku reebay buu yidhi dhammaan ummadda reer Jabuuti isagoo ahaa shakhsi aan dadka iska weynin jecelna in uu wax u qabto abdi macallin waxa uu mas-uul ka ahaa qoys ballaadhan isla markaasina imaam ka ah masjidka salmaan bin cabdulcaziis waxaan eebo uga bareynaa in uu naxariistiisii janno ka waraabiyo qoyska ehelka iyo qaraabada uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun fabashirhu bimaqfirati waajrin kariim إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما لك فإنهما خلق من خلق الله فإذا سألك عن ربك فقل لهما الله ربي ومحمد النبي والقرآن كتابي استي عبد معلن وحا وكل شيء مقالة دير دباي دلك إيتوبيا سندكي كون سقال بقوليو سقاليو كنتونكي وحانا ومرحونكو وها شخصي جعل قرنكا walaaltinimada oo ay dadweynaha reer Jabuuti aad u tixgelinayeen marxuunku waxa uu ahaa shakhsi runta aan ka gaban ku dadaala sheegida wixii xaq ah ee bulshada u horseeday wada noolaashooga iyo horumarkooga intaba wuxuuna ku bogaadinayay ummadda ahmiyadda nabad jacaylka wadajirka iyo midnimada marxuunku waxa uu waxbarashadiisa wax ka bartay dugsiga islaamiga ee sheekh cumar ee dalka Itoobiya kadib waxbarashadiisii waxa uu wax ka dhigay dugsiga islaamiga ah ee ku yaal xaafadda afraad ee magaalada madaxda oo uu quraanka dhigay kadib waxa uu ka mid noqday barayaashii wax ka dhigay dugsiga islaamiga ee sacuudiga marxuunku waxa uu ifka kaga tagay labo haween ah iyo toddoba caruur iyo labo kale oo ay sii dhaleen waxaan eebo uga bareynaa marxuunka inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo samir iimaan uu ka siiyo qoyska ehelka iyo asxaabta uu ka baxay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelle ayaa dhanbaal tacsiya u diray dhigiisa rasiibtay erdogan kadib qarax gaadhi laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa oo ka dhacay caasimada waddanka turkiga ee ankara waxaana ku qurwaayey qaraxaasi 28 qof halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen dhanbaalkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu ku tilmaamay mid waxshanimo ah oo arxandar ah waxa uu rajeeyay caafimaad qab dadkii oo dadkii ku qurwaayey qaraxaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ugu dambeyntii ku xusay dhanbaalkiisa in dhammaan xukuumadda shacbiga reer Jabuuti ay la wadaagaan dhibaatada la soo daristay dalka aan walaalka iyo saaxiibkana haytaba ee Turkiga ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdul qaadir kaamil maxamed ayaa maanta gudoomiyey munaasabada xuska maalinta qaran ee loo eestay ganacsatada amba afka qaala loo yaqaano oo qabqanaya munaasabada xuska maalinta qaran oo ka dhacday guriga ummadda waxaa ka qayb qaatay xubnaha xukuumadda qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira reer military kulankaasi waxaa sidoo kale lagu soo marti qaaday ardayda jaamacadda Jabuuti iyo wakiilada hay'adaha qaramada midoobay ujeedada kulankaasi ayaa ah sidii loo xoojin lahaa duurka waaxda ganacsigu ku leeyahay hore umarka dhaqaale iyo sida xukuumadda ay uga go'an tahay dardargelinta waaxdaasi entrepreneuriyaga
munaasibadaasi ugu horeyn waxaa ka hadashay marwo huma zahra fatuuxi oo ah wakiilka jabuuti ee bangiga adduunka waxa ay sheegtay inay aad u soo dhaweynayso munaasibada lagu xusayo maalinta qaran ee ganacsatada ambaond qabqanaqyaga waxaana intaasi ku dartay in hore u dhiga waaxda sida gaarka loo leeyahay amba sector privega ay u baahan tahay in la xoojiyo ganacsatadeeda sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga ee jabuuti mudane yuusuf muuse dawaale oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu xusay in waaxda entrepreneuryagu ay tahay salka la dagaalanka camal la-aanta waxaanu intaasi ku daray in hore uu marka dhaqaaluhu u baahan yahay waaxdaasi in si hubaal ah uga shaqeyso wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista doctor nabiil maxamed axmed oo munaasibadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu tilmaamay oo ka waramay duurka waaxdaasi ay ku leedahay horumarka dal iyo dhimidda shaqo la-aanta wasiirku waxa uu yidhi sidatan wasiirku waxa uu sheegay in hawsha lagu gaadho ganacsatada ay tahay mid fudud oo ay ugu horeyso maaraynta waqtiga iyo kordhinta dadaalka oo si cimilaysan tallaabada loo qaado mid walba oo idinka mid ah halka uu doonaha ka shaqeeyey waxa uu la imanayaa fikirkiisa kadibna waxa uu noqon karaa maalqabeen waxaana tusaale ahaan aad u soo qaadataa ninkii sameeyey baraha internetka ee facebooka ninkii sameeyey twitterka iyo kuwo kale oo fara badan waana dhalin idinla mid ah oo isticmaala nidaamka warsgaarsiintiinoo kale isticmaala kombuuteradiinoo kale oo helay inay dhaqan gashaan fikirkooga kuna noqdaan maalqabeenno oo maanta boqolaal kun oo qof ay u shaqeeyaan waa in hal abuurnimadiinnu aanay ku eekaan dalka un waa in aad la socotaan oo kale ta caalamka maanta uu hiigsanayo ee uu gaadhay ugu dambeyn wasiirka tacliinta sare waxa uu intaasi ku daray oo uu sheegay in loolanka suuqyada ganacsi ay u yihiin mid u horseedaya hore uu marka ganacsiga iyo isku dheelitirinta wax kala iibsiga wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyas Muuse Dawaale oo isaguna munaasabadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu hoosta ka xariiqay kaalinta ganacsatadu ay ku leedahay hore u socodka dhaqaalaha ee dalkeenu uu hiigsanayo wasiirka waxa sidoo kale tusaale ugu soo qaatay qaar ka mid ah ganacsatada dalkeena ee iyagu ka dhex muuqda waaxdaasi waxaana uu sheegay in tusaale ay u yihiin jiilka mustaqbalka ee dhalinta waxa uu sheegay in dhammaan macdiyada ka soo qaybgalaya kaalmaha kala duwan aynta u badan ay iskugu iman doonaan giishii qurata si loo dhib yareeyo arrimaha maamulka oo iyagu oo hakad gelin kara abuuritaanka shirkadaha giisheega qurata ayaa isagu ah mid la hilgelin doona saddexda bilood ee nagu soo aadan ayaanu rabnaa in aanu ka dhex aragno buu wasiirku qayb ay leedahay dhalinta iskood u shaqeysta ee qandaraasada qaata howlgalkiina xukuumadda ayaa ah in ay diirada saaraan oo ay kordhiyaan kobaca dhaqaale iyo in ay kobacaasi uu noqdo mid ay ka soo baxaan shaqo abuur ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed oo halkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu ku xogooramay in xukuumadda ay mar walba ku howlan tahay inay ka jawaabto rabitaanka bulshada ee dhinacyada shaqa gelinta dhalinta ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi sidatan Le gouvernement a toujours eu pour principale mission de répondre. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa dhalinta u sheegay in halka maanta uu yahay mid ayagu gacanta ku haystaan waxaana uu sheegay in sidaasi darteed uu rabo madaxweynuhu in uu la kulmo shirka kobaca shaqo ee sabtida soo socota. hadalo kala duwan ayaa intaasi kadib halkaasi laga jeediyey waxaana horta munaasabadaasi ka hadashay agaasimaha xafiiskooda epic isla markaasina ah isku duwaha fm uluufa ismaaciil cabdo oo ka warantay dhibaatooyinka asaasiga ee dhinacyada ganacsatada kadib khudbadihii halkaasi laga jeediyey xubnaha xukuumadda ee looga hadlay duurka ganacsatada jabuuti waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay haweeneyda agaasimaha xafiiska odp ahna isku duwaha barnaamijka fmku uluufa ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale waxaana ay intuba ka hadleen barnaamijyada xukuumaddu ay ugu talagashay garabgalka ganacsatada taasi oo qayb ka ah dadaalka xukuumadda ee hindisaha hore uu marka dhaqaale sidoo kale khudbadda wa halkaasi ka jeediyey khabiir caalami ah waxa uu hoosta ka xariiqay in la dhiirigeliyo lana garab joogsado himilada dhalintu ay tahay mid habboon xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ogeysiinayay dadka shaqo raadiska ah in ay
dhigi karaan waraaqahooga xafiiska qaran ee shaqada ee NFIB halkaasi oo laga gudoobi doono. Talabadani waxa ay isugu suuragelinaysaa dhalinta shaqo-raadiska ah in ay sida ugu fudud ay u heli karaan xafiiska NFIB jawaabaha ay uga baahan yihiin ee la xidhiidha dhinacyada ay gaareen waraaqahooga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdul Qaadir Kaamil Maxamed ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay shaqo-gelinta dhalinta ay haysato camal la'aanto, iyadoo taasi xal loogu raadinayo dhibaatada ka haysata xagga camal la'aanta. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Axmed ayaa saaka gudoomiyey munaasibad heshiis saxeex ay wada saxeexdeen madaxda wafdi ka socday jaamacad ku taal dalka Turkiga oo uu horkacayo Dr. Mehmet. Heshiiskaasi waxa uu ka tarjumayaa cilaaqaadka iyo iskaashiga u dhexeeya labada jaamacadood ee Jabuuti iyo Turkiga, waxaana saxeexaasi qalinka ku duugay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista iyo danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Heshiiskani waxa uu qayb ka yahay dhinacyada tababarada injineernimada ee xagga warisgaarsiinta, howlaha gaadiidka, jini siviilka, wax isdhaafsiga, waayo aragnimada u dhexeysa barayaasha iyo ardayda, iyo dhinacyada cilmiga sayniska ee xagga sheebaarka. Waxaana xusid mudan in wafdigu booqasho howleed ku yimid dalka maalintii Salaasadii, waxaana labada dhinac ay dhowaan ay soo dhaweeyeen munaasibadda saxeexa heshiis oo xoojinaya cilaaqaadka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Istanbul. Waxaana gabagabadii munaasibaddaasi la is weydaarsaday hadyado ka turjumaya labada dhinac. Munaasibad saxeex qalab caafimaad ayaa saaka ku dhex martay wasiirka caafimaadka Dr. Qasim Isaac Cusmaan, wakiilka hay'adda OMS iyo weliba dejiraha Japan u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr. Tatsuri. Waatan faallintaasi ka badan. munaasibad saxeex qalab caafimaad ayaa saaka dhex martay wasiirka caafimaadka Dr. Qasim Isaac Cusmaan, wakiilka hay'adda OMS iyo weliba danjiraha Japan u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Monsieur Tatsuri. Munaasibaddaasi kadib mas-uuliyiintu waxa ay gaareen xarunta kaydka dawooyinka ee Picadus, halkaasi oo loo gudbiyey dawooyinkaasi. Gudoonka dawoo ayaa ka kooban dawooyinka la dagaalanka kaneecada, dawooyinka shaybaarka, iyo qalabka tableedka oo dhan 100 nooc oo elektroniga. Waxaana lacagta ku baxday dawooyinka iyo qalabkaasi ay dhan tahay 416 milyan oo faranka Jabuuti. Waxaana deeqdaasi ay ka timid dowladda Japan iyadoo oo kaashanaysa hay'adda OMS kadibna soo gaarsiisay wasaaradda caafimaadka. Waxaana munaasibaddaasi u joogay xogayaha dowladeedka istaageersiga qaran mar wasaaradda Yuusuf Qayaad, gudoomiyaha degmada Balbala, xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Mas-uuliyiinta saddexda dhinac ayaa waxay ka iftiimiyeen talaabadani iyo weliba iskaashiga ay la leeyihiin hay'adaha qaramada midoobay, gaar ahaan labada dowladood ee Jabuuti iyo Japan. Danjiraha dalka Japan u fadhiya Jabuuti oo munaasibaddaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in uu joogo munaasibadda bixinta deeqdan. Deeqdan buuri ayaa ka kooban mustikeero, dawooyin, iyo qalab kale, waxaana ay ka mid tahay buuri mashruuca oo maalgeliyey dalka Japan isla markaasina ay meel marisay hay'adda OMS. Ujeedada mashruucan ayaa ah buuri xoojinta la socodka, daryeelka, iyo badbaadinta xanuunada ee paroxysmigu ka mid yahay. Geestiisa wakiilka hay'adda OMS oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qaybta ugu badan ay halkan lagu kaydin doono oo ay ka kooban yihiin 182,000 mustikeer oo ah kuwa dawooyinka lagu sameeyey, isla markaasina muddo fara badan la isticmaali doono, waxaana taasi ay suuragelinaysaa buuri in laga badbaadiyo bulshada xanuunada kaneecada. Waxaana taasi ay la xidhiidhaa buuri mashruuca dalka Japan uu soo hindisay, waxaanan mahadgaar u celinayaa buuri dalka Japan sida wanaagsan ee ay u soo abaabuleen deeqdan. Geestiisa wasiirka caafimaadka Dr. Qasim Isaac Cusmaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geedle uu mudnaan gaar ah mar walba siiyo caafimaadka, waxaana taasi ka turjumaysaa in bilowgii sanadkan aanu ku jirnay buuri aanu furnay dhakhtarka ciidamada qalabka sida helitaanka qalabka duwan oo la keenay dhakhtarka weyn ee Belti, furitaanka rasmiga ah ee xarunta sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada, furitaanka dhakhtarka Balbala ee maalinta Axada. Waxaa taasi xigi doonta buuri furitaanka dhakhtar weyn oo laga heli doono dhammaan takhasusyada kala duwan, kaasi oo laga furi doono gobolka Cali Sabiix. waxaanan deeqdan maanta uga mahadcelinaynaa dalka Japan iyo safiirkooga oo maantana soo gaarsiiyey deeqdan iyo wakiilka OMS. iyadoo ay la xidhiidho dib u habeynta fiilerada qaar ee backbroga, aqoon kororsi loogu talagalay tababarayaasha ayaa maanta laga soo gabagabeeyey dugsiga farsamada gacanta ee liiga. waxaana munaasibaddaasi gudoomiyey agaasimaha guud ee waxbarashada farsamo
cabdulqaadir xumed waxaana uu tilmaamay ujeedada tababarkaasi inuu qayb ka yahay kordhinta aqoonta barayaasha ee dhinacyada casharada kadib dib u habeyn cusub oo lagu sameeyey xagga imtixaanada bagbrooga intii uu socday tababarkaasi waxaa aqoontooda ka bixinayay mas-uuliyiinta waxbarashada farsamo iyo tababarka xirfadaha waxaana lagu soo bandhigay maadooyinka kala duwan ee xagga bagbrooga oo wax badan looga iftiimiyey barayaasha intii uu socday tababarkaasi waxaana halkaasi lagu soo bandhigay sawiro ka xoog waramaya habka cusub ee wax ka bedelaya hawlihii shaqo ee hore waxayna u ahayd fursad barayaasha oo si weyn uga faa'iidaystay si ay u horumariyaan aqoontooda kuna dhaqmaan habkani cusub iyadoo ay la xidhiidho howlaha lagu qiimeynayo ee saameynta biyo xidhan loogu talagalay xagga beeraha yaryar iyo cantar iyo damir joog ayaa si weyn ay uga howlan yihiin agaasimka mashaariicda ee wasaaradda beeraha waatan faallo intaasi ka badan agaasimka howlaha waaweyn ee wasaaradda beeraha taranka xoolaha iyo khayraadka badda ayaa fuliyey howlgal lagu qiimeynayo midhihii ka dhashay iyo faa'iidooyinkii ka soo baxay biyo xidhanadii kadib markii ay roobabku da-een bishii Desembar ee sanadkii 2015 sidaan wada ognahay waxaa degmada saameysay caqabad hor yureeraysay oo ah biyo milix badan oo soo maaxay kadib abaarihii kala duwanaa ee la soo darsay degmadaasi taasi oo la xidhiidha goobaha uu saameeyey isbeddelka cimiladu waxaana taasi ay dhalisay in laga oo dhul fara badan oo beeruhu ay ku yaaleen hase yeeshee xakamaynta biyaha dhulka hoostiisa ku jira ee biyo xidhanadu ay qabteen ayaa waxay suuro geliyeen in biyuhu ay kor u soo fulaan oo ceelasho ay buuxsamaan waxaa sidoo kale taasi ay suuro gelisay in tayada biyuhu ay wanaagsanaadaan waxaa sidoo kale ay biyo xidhanadu ay suuro geliyeen in dib loo ambaqaado howlaha shaqo ee beeraha isla markaasina waxaa sidoo kale ay mar labaad suuro gelisay in la ballaariyo goobaha ay beeruhu ku yaaleen oo qaar ka mid ah dhulkaasi la ballaariyey ay dhaliin shahaado weyn haysata ay soo hindiseen waxaana intaas kadib aan walaashir la yeelanay mid ka mid ah beerleyda cantar bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa weeyaan waa cali xasan jaamac oo ku magac dheer cali koka waxaan ka mid ahay nin beerleyda cantareed ee gobolka carta waxaan ka warramayaa ceelka halka waxaan ceelka halka aan joogo waa beertayda iminka ceelka intaasi waa 17 mitir ceelka halka aan joogo 17 mitir weeyiin ceelashaa dee dhibaato waxay dhararka iyo aad nagu dhaareeda in moteelkii uu aboodi kari waaya detoalo in badan baan waxaan maka doonaynaa in retenidooga la sameeyey baraashada la sameeyey biyaha ina noo biiriyo oo imika saddex baa nanoo sameeyey ina noogu daro 10 kale ayaan doonaynaa markii roobku daay biyihii soo noqotay ay dhixii soo noqotay ceelkani wuxuu soo kordhay ilaa 5 mitir iyo biyihii awal dhadhahaad kor soo kaceen kolkaa dowladeeda waxaan ku codsanayay barisaankayga in lanoo biiriyo barashada imandaaga jidika aanu dooranay inuu sooleerka noo raacyo yaanu doonayna waalumaad sidaa barisaankuna wuu maadsan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sida magaalo madaxda gobolka carta waxaa ka socda howlaha qaadashada kaarasha codbixinta prefiga gobolka carta cabdilaahi dharar cokiye iyo guddoomiyaha maamul goboleedka cumar jaamac cadduwa ayaa ugu baaqay bulshada reer carta inay qaataan kaararka codbixinta ee ka socda xarumaha lagu talagalay howlahaasi ayaa iyagu si wanaagsan uga socda gobolka iyo tuulooyinka uga simaada sida dadweerjoog iyo karta waxaana la howlgeliyey geeska kale kooxa u qaabilsan qaybinta kaarasha codbixinta si loo gaadhsiiyo dhammaan tuulooyinka ka fogfog gobolkaasi orodyahanka caalamiga ee reer jibuuti ee anyaale suleymaan ayaa ku guuleystay orodka 1000 mitir ee ka dhacay dalka danmark sanadkii 2014 orodyahanku waxaa kale uu ku guuleystay orodkii Kloven Galen ee ka dhacay magaalada Stockholm isagoo markaasi dhaafiyey orodyahankii ciyaartaasi hore u qaaday guusha ee Wilson waxaana sidoo kale uu ku guuleystay orodkii 600 mitir wuxuuna gees kale wareysi ay la yeesheen warbaahinta dalkaasi uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ku guuleysto sidoo kale orodka 1500 iyo 3000 mitir tartanka ciyaaraha ee ordada 400 mitir ee xagga gabdhaha waxaa kaalinta u horeysa soo gashay Xabsa Daa'uud oo ka socota gobolka Cali Sabiix waana ciyaaraha qaran ee dhalinta ee haad iyagu ka socda toddobaadkan gudihiisa garoonka guuleed
carafa maxamed oo orodkaasi iyaduna keentay 14:95 ilbiriqsi iyo kaalinta saddexaad oo ay soo gashay siraada khariif xaka wiilasha waxaa kaalinta hore soo galay cabaas oo ka socda cali sabiix halka kaalinta labaad oo ah aadan khayre oo isla gobolkaasi ugu dambeyn suleymaan oo ka socda isaguna badbala dhinaca orodka 200 mitir ee wiilasha waxaa soo galay xamse xasan cumar oo ka socda gobolka cali sabiix halka kaalinta labaad oo ah ibraahim xuush oo ka socda balbala iyo kaalinta saddexaad aadan khayre dhinaca gabdhaha waxaa orodkaasi 200 mitir kaalmaha u horeeya isa soo taagay raxma idriis xamdi cabdilaahi iyo xabsa da-uud intuba oo ka socda gobolka cali sabiix orodka 400 mitir waxaa iyaguna kaalmaha ugu horeeya soo galay xamse xasan cumar ayaan leh aadan أولاد tartanka ciyaaraha ee finaalka tennis tabalka kubadda miiska lagu ciyaaro ayaa shalay ka dhacday garoonka Guleed xaka gabdhaha waxaa kaalinta u horeysa soo gashay Jumca Cali Geeda oo ka socota gobolka Tujurra halka kaalinta labaad ay soo taagtay Nasiima Maxamuud oo ka socota Balbala iyo ugu dambeyn kaalinta saddexaad oo ahayd Dayibo Xamuud oo ka socota degmada Bulcaws dhinaca wiilasha qofkii u horeeyay waxa uu noqday Ramadaan Roble oo ka socda degmada Bulcaws kaalinta labaad waxa uu ahaa Waaberi Cabdu isla Bulcaws ka socda halka kaalinta saddexaad uu noqday Cabdulqaadir Cabdalla oo isaguna dikhil ka socda ciyaarahani waxa ay qayb ka yihiin soo xulidda dhalinta ku wanaagsan ciyaaraha kala duwan ee dalka kuwaasi oo ka qayb qaadan doona ciyaaraha caalamka si kor ay ugu qaadaan sumcadda iyo sumcadda dalkeena uu leeyahay iyo qaranka intaba iyadoo ay la xidhiidho howlaha ka hordega sharci darrada ciidamada ilaalada xeebaha ayaa gacanta ku dhigay shan dooyo sidii kalluun si sharci daraha loo kalluunsaday waxaana doontaasi saarnaa ku dhawaad 30 qof oo ka socday doomahaasi la socday 30 qof oo ka socday dalka yemen oo gabyahaantood gacanta lagu dhigay ciidamada ilaalada xeebaha ayaa xilli walba heegan adag ugu jira la dagaalanka waxyaabaha sharci darrada oo waxyeelaynaya dhaqaalaha dalka waxaana loo qaaday dadkaasi xafiiska dambi baarista ee ciidamada ilaalada xeebaha kadibna la horgeyn doono garsoorka si sharciga looga maro allahu naxariiste waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid cali maxamed dharaar oo ku geeriyooday magaalada istanbul ee dalka turkiga marxuumku waxa uu dhashay sanadkii 1923 waxaanu ifka kaga tegay 2 caruur iyo 4 kale oo ay sii dhaleen waxaan eebo uga baryayna inuu naxariistiisii jirno ka waraabiyo qoyska ehelka iyo qaraabada uu ka baxana samir iyo iimaan uu ka siiyo ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun wararka caalamka aan idinku hayno caawa waxaa ka mid a madaxweynaha dalka maraykanka barack obama ayaa booqasho ku gaari doonaa dalka kuba booqashada madaxweynaha barack obama waxay ka dambeysay xiriirkii soo wanaagsanaaday ee u dhexeeyey washington iyo haban waxaana si weyn looga sugayaa dalka kuba booqashada madaxweynaha oo noqonaysa booqashadii u horreysay tan iyo muddo laga joogo nusqarni bishii december ee sanadkii 2014 washington iyo haban ayaa waxaa dib ay u fureen buug cusub oo soo dib u soo nooleynaya xiriirka labada dal u dhexeeya dawadayaal waa naga intaa war wixii dalkii dibadda iyo caalamka naga soo gaadhay intaan warkani kulami doono nabadgelyo yemen allah